waa wax dhinacyada taraafikada dadka maraya wadada u maalmihii dambe deegaanada maamulka Puntland waxaa ku soo badanayay shilalka geysta qasaarooyinka kala duwan ee isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyadoo arrintaasi laga doolayo hay'adda taliska ilaalada wadooyinka Puntland waxa ay ka soo saareen amaro kala duwan taliska ciidamada ilaalada wadooyinka Puntland ayaa ka warbixiyay shilalka deegaanada Puntland ka dhacaya iyo waxyaabaha sababa waxa ayna wadayaasha gaadiidka ugu baaqeen inay ilaaliyaan shuruucda marista wadooyinka. Maxamuud Aw Cali oo ka mid ah saraakiisha ciidamada ilaalada wadooyinka ayaa sheegay in wadayaasha looga baahan yahay ilaalinta badqabka rakaabka ay sidaan inaynu nafteena badbaadino, walaalaheen badbaadino, mujtamaca badbaadino, deegaanka iyo meesha wax ka dhisay inaynan ku xadgudbin. Sharcigu wuxuu ogol yahay gaariga safarka shuruuc xadka uu soconayo, magaaladana wuxuu ogol yahay xawaaraha inta uu soconayo, waa loo xadidi. Waxaad arkaysaa gaari meelmeerka wuxuu doono ku maraya, mid baa ku oranaya boqol baan kaga dhammaadaa boqol, wallaahi inuu boqol iyo labaatan baan ku maraa. Dadka islaamka darawliinta waxaan u sheegayaa, waxaan islaamahay in iimaan ma lehe xawaaraha ha la xadido, xawaaraha ha la xadido. Dadka lugeeyayaasha ee magaalada iskaga soo qamaamay laamiga uu soo aada salaadii, bal mid shaqo kale ama dan kale la garay waroonaa laamiga marka aad timaado laba mitir hortiisa oo tabal istaag, labada dhinac iska fiiri midig iyo bidix, adigu iskaantarool. In la wada shaqeeyo weeye, hadalkayaana ku fogaan ninka dareewalkaa tusaalaan siinaya, walaal waxaad ka soo qaadaa ilmahaaga yare caruurta adigoo wata oo laamiga ka gudbaya, waa ilmo yar oo laba jir ilaa afar jira, intee kaga gudbi karnaa laamiga lixda mitir ama toddobada mitira? Bal adigu naftaada ka soo qaad, naf walba naftaada laga mitira. Waa wax qiyaasteedu runtii ay fogtahay. 11 sikinba ma 20 sikinba dhinacyadu eegayaa, ilmihii buu eegayaa, bal ka waran haddii gaari intuu kugu soo dhaqaaqo haddana breega kaa qabto, ilmahaagiina waad jiidaysaa. Haddaad aragto dareewalow marka qof ama waayeel ama hooyaa oo ilmihii kala gudbaysa laamiga dhinacaa doontoba kaga soo soco, walaala tartiib u soco oo badbaadi. Zakriya Cusmaan Cabdi, Zaki Soomaali, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.